Your Excellency, it's a great honor and privilege to meet you here in Kampala today. My President, I'm very much grateful for your government and the people of Uganda for the warm welcome and hospitality accorded to me and to my delegation. Mudane madaxweyne sharafay ii tahay inaan maanta kulankan kugu la yeesho magaalada Kampala. Waxaan adiga iyo dowladadaaba idinkaga mahadcelinaya soo dhaweynta diiran iyo marti soorka sareeya ee aad u fidiiseen aniga iyo wafdigayga. Mudane madaxweyne, Soomaaliya iyo Uganda waxa ay wadaagaan taariikh dheer ayada ayaana hagta xiriirka labadeena dalka dhexeeya. Waxaan ka mahadcelinayaa taageerada Uganda ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Argagixisada ka jirta Soomaaliya ma ahan Soomaali, ma qabaan ajenda Soomaaliyeed, balse waxa ay qabaan ajenda caalami ah. Waxa ayna rabaan inay adduunka ka maamulaan Soomaaliya, taasi oo ah mid aan suurtagelinin. Your Excellency, the UBDF, as part of the ATMIS mission, is undertaking courageous activities and operations alongside the Somali security forces. My administration is preparing to challenge with a new offensive to Al-Shabaab to defeat Al-Shabaab in the remaining territories they hold and the main supply routes that they disturb along the new military effort we are planning right now. Mudane madaxweyne, ciidanka difaaca Uganda oo qayb ka ah howlgalka ATMIS waxa uu ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ka barbar wadaa howlo iyo howlgallo dhiiran. Dowladda aan hoggaamiyana waxa ay diyaarinaysaa howlgal military oo ka dhan ah Al-Shabaab si kooxda looga guuleysto loogana xoreeyo deegaanada weli ku jira gacantooda iyo wadooyinka muhiimka ah ee ay amnigooda carqaladeeyeen. Innaga oo u marayna dadaalada military ee cusub ee aan hadda qorsheynayno, waxaan sidoo kale ula dagaalami doonaa Al-Shabaab qaab fakar ah, iyada oo dagaalka fakarku noqon doono laba weji. Wejiga koowaad waa diinta. Waxaan u baahannahay inaan dadkeenna ku qancinno in qaab fikirkooda ku qotoma diinta Islaamka uusan ahayn mid sax ah. Waxaan haynaa cadeymo badan oo aan arrintaasi ku soo bandhigi doonno. Wejiga labaad ee dagaalka fikirku waa arrinta wadaninimada oo ah sida saxda ah ee halkan laga sheegay. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadka Soomaaliyeed ayayna mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaashadaan dalkooda. We are also fighting Al-Shabaab in a third front, which is the financial or economic one. This time, Your Excellency, there will be a comprehensive approach to annihilate Al-Shabaab on our part in Somalia. In this regard, there is much for us to learn from Uganda, as you have annihilated an ideology-based terrorist group in your country. That experience is very, very useful to Somalia. Furun kale oo saddexaad ayaan kula dagaalami doonaa Al-Shabaab, taasi oo ah dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, doorkan waxaa jiri doona qorshe dhammaystiran oo dhinaceenna ka imaan doona, kaasi oo lagu ciribtiri doona Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya. Marka laga hadlayo arrimahan, dalka Uganda waxyaabo badan ayaan ka korosan karnaa, maadaama waddankiina aad ka suuliseen koox argagixiso ah, waayo aragnimadaasi waa mid ay Soomaaliya wax badan ka faa'iidi karto. Sida aad ka warqabto, howlgalka ATMIS waxa uu na siiyey waqti kooban si aynu u gaarno dhammaan bayoolasha Soomaaliya ay higsanayso ee dhanka amniga. Waa muhiim inaan midayno dadaalkeenna siyaasadeed ee wadajirka ah ee ku aadan xiriirka iyo taageero ka raadinta dadkeenna iyo saaxiibadeenna caalamka si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, isla markaana dadka Soomaaliyeed gobolka iyo caalamkaba looga suurtageliyo nabadgelyo iyo amni waara. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaa sanad kasta la daalaa dhacdaa dhibaatooyin la xiriira cimilada. Hadda waxa aynu wajahaynaa mid ka mid a abaartii ugu darneed ee na soo marta 10 sano ee lasoo dhaafay, waxaana muuqatay ifafaalo musiibo kale oo cimilo. Sidaasi daraaddeed, waxaan rabnaa in ATMIS ay taageero naga siiso sidii intii suurtagal ah, gargaar aan u gaarsiin lahayn deegaanada ay adag tahay in la gaaro, kuwaasi oo la tacaalaya saameynta abaarta daran ee dalkeenna ku habsatay.
Somalia seeks to strengthen economic relations with Uganda and through trade between our two countries. Like you, I'm championing of creating opportunities at home through investment in production, which also creates jobs for the youth. In this regard, I hope your government can support Somalia's long overdue aspiration to join the East African community to foster and broaden business and investment opportunity to the hard to reach drought. Somalia waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirka dhaqaale ee ay la leedahay Uganda iyada oo loo marayo ganacsi laba geesood ah. Mudane madaxweyne, sidaada oo kale ayaan aaminsanahay muhiimadda ay leedahay in gudaha dalka laga abuuro fursado iyada oo la adeegsanayo maalgashi iyo wax soo saar, taasi oo dhalinyarada u abuureysa fursado shaqo. Sidaasi awgeed, waxaan ku rajo weynahay in dowladdaadu ay Soomaaliya ku garab siinayso himiladeeda soo daahday ee ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika si loo xoojiyo loona kordhiyo fursadaha ganacsi iyo maalgashi. The Somali people are very entrepreneurial and many have invested in this beautiful, rich country of Uganda. We would like you to continue welcoming them and we look forward to welcoming Ugandan investors in Somalia as well. Those who seek opportunities in many of our competitive industries, including agriculture, fisheries, service sector, and many more. With the largest coastline in mainland Africa, Somalia has the potential to cover the fish demands of Uganda at a reasonable rate. Shacabka Soomaaliyeed waa dad ganacsiga ku fiican, qaar badan oo ka mid ah waxa ay maal gashadeen dalkan qurxoon isla markaana hodanka ah ee Uganda. Waxa aynu ka rajaynaynaa inaad sii waddo soo dhaweyntooda, innaga oo sidaasi si la mid ah filayna in Soomaaliya ay yimaadaan maalgashadayaal reer Uganda ah, kuwaasi oo baadi goobaya fursado ku aadan dhinaca dhaqaalaha ee aynu ku fiicannahay sida beeraha, kalluunka iyo adeega, maadaama Soomaaliya ay tahay dalka xeebta ugu dheer leh gudaha qaaradda Afrika. Waxaynu awood u leenahay inaynu daboolno baahida dhanka kalluunka ee Uganda innaga oo ku keenayna qiimo macquul ah. Mudane madaxweyne, waxaan ku qanacsanahay inaanay jiri doonin caqabad hor istaagi karta guulaha sida wadajirka ah aan u gaari karno haddii aan xoojino iskaashiga iyo wax wada qabsiga inaga dhexeeya. Somalia Uganda Partnership Summit presents an opportunity for us to reflect on our partnership while also using lessons learned to build on our future aspirations, particularly from your experience here in Uganda. Shirka iskaashiga Soomaaliya iyo Uganda waxa uu fursad inoo siinayaa inaynu dib u milicsanno iskaashigeenna innaga oo casharradii la bartayna u adeegsan doona xaqiijinta himiladeenna mustaqbalka. Waxaan dowladda Uganda ee aad hogaamiso uga mahad celinayaa inay kumanaan arday Soomaaliyeeda siisay fursado waxbarasho iyaga oo wax ka barta guud ahaan gobollada dalkan. Innaga oo rajaynayna in iskaashigan waxbarasho aan sii horumarino si aynu sare ugu qaadno karaanka iyo awoodda labadeenna shacab. Gebagabadii, mudane madaxweyne, Uganda waa saaxiib iyo taageero dhab ah oo ay Soomaaliya leedahay. Hogaamintaada iyo sida ay kaaga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya oo lagu laray dadaalada dowladdu 10 sano ee lasoo dhaafay ka waday gudaha dalkeenna waxa ay gogol xaar u noqotay inaynu hiigsanno mustaqbal kan maanta ka fiican. Your Excellency, on line of that, I would like to invite you to visit us so that you can share your rich experience in lifetime. And I'm again and again very much grateful for what Uganda did for Somalia. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan booqasho kugu casuumo si aad inoola wadaagtid waayo aragnimadaada nololeed ee hodanka ah. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa taageerada Uganda ay siinayso Soomaaliya muddo ka badan 10 sano. Xiriirkeenna laba geesoodka ahina waxa uu ku bilaabay dadaalka iyo hurida ay Uganda u gashay Soomaaliya, iyada oo danta kaliya ee aad lahaydeen ay ahayd inaad aragtaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ku noolaanaya nolol nabad leh. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
to see Somalia and Somalis in a peaceful life. I thank you, Your Excellency.